kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan ku soo dhawaada Brit Somali TV iyo Gorfaynta Geeska oo aanu todobaadkan ku eegi doono haddii awlaha awoodda la yiraahdo mustaqbalka hay-adda Nisa ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed qaybo ka mid a waraysigii Fahad Yasin laga yeeshay oo ay ka mid ahayd ciidamadii ERITREA iyo weliba inuu sheegay inuu xog haya rasmi ah ku saabsan Dr Cabdiwahaab Cabdisamed in la shirqoolay waxaanu kaloo eegaynaa dadka uu sheegayay inay ATF TBLF u shaqeeyaan oo uu ku eedeeyey markaas inay dacaayad ku furiyeen qaranka Soomaaliya cid uula jeedo ergeyga u jooga ambasadorka u jooga dalka Kenya Soomaaliya ambasador Tarson ayaa ka kacay fadhi Uhuru Kenyatta isugu yeeray baa la yidhi dadka markaas iyagu mas-uuliyiinta ka kala socda waddamada ambasadoradu ay ka joogaan dalka Kenya sababtuu fadhiga oo kacay wax sababay ayaanu eegi doonaa qaybaha dambena waxaanu eegi doonaa haddii allaha awoodda la yidhaahdo wufuud ka kala timid dalka Maraykanka iyo weliba Talyaaniga oo la kulmay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu eegi doonaa waxa laga wada hadlay iyo xaaladdu siday tahay barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika waa barnaamij cusub wiigii hore mid baanu sameynay kan waa qaybtii labaad barnaamijyo dhinacyo kala duwan eegaya oo markaas aan dhinac ka rarnayn iyo xogag rasmi ah ayaad noogu imaan doontaan sidaad Brit Somali TV oga barateen waa barnaamijka marti iigu ah alaaban igala qayb qaata ambasador maxamed caalim oo filan xalasiinkii ku sugan qaybaha kalena waxaan jecelna insha allahu tacaala dadyo kala duwan iyo bulshada rayidkaaba inaanu fursad ka siino laakiin noo dulqaata balse kan waa anigii ambasadorka ambasador aad baan kusoo dhaweynaya walaalkay galab wanaagsan habeen wanaagsan intii mataqaanaa soomaalida gudaha iyo dibadda joogta cabdixafiid waa ku salaa walaalkiis aad baan kaga qaaday sharafii karaama ii tahayna mar labaad soo fariisanayo mar saddexaadba waa ilaahay mahadsan noo kaaga mahadcelinaya haddii aynu ku bilowno mustaqbalka hay-adda Nisa shantii sano la soo dhaafay howlo fara badan oo wanaagsan bay qabatay dadka qaar waxay u arkaan howlo fara badan oo ka dhan qarannimada inay qabatay siday doontaba ha ahaato mustaqbalkeeda ayaanu eegi doonaa meesha uu cagadhigan doono dad fara badan ayaa leh magaca laga bedelo laakiin haddii qawaaciday ku dhisnayd iyo dadkii ka shaqeynayay aysan noqonin dad hufan oo dadka iyo dalka u shaqeeya hay-adda wixii loo idmadeena aysan marnaba ka shaqeynin ama ay ka gaabiso maxay taraysaa magac oo laga bedelo oo haba magac cusub loo saaro soo kud ka guur oo qanjo ka guur noqon mayso ambasador soo dhowo marka hore mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha daawadayaasha marka hore hay-adda sirdoonka iyo qaranka oo hay-ad mataqaanaa marka lasoo gaabay Niise la yiraahdo waxa weeye dadku say ii fahmaan marka hore hay-addani xoogga ugu badan waxay kula jirtay kooxaha la dagaalama argagixisada ama dagaalka caalamiga wixii labada kun iyo kowd wixii ka dambeeyay adduunka global anti terrorist war wax la yimid oo ah dowladaha kooxaha islaamiyiinta ah marka kooxahaasi waa kooxa aaminsan inay dowlad umma ah oo caalamka oo islaam ah dib loo soo nooleeyo shariicada islaamka ku dhaqanta marka wadamo badan bay ka kaceen waxay nigeria ka dagaalamaan filibiin bay ka dagaalamaan afghanistan bay ka bilaabmaan masar bay ka dagaalamaan jordan bay ka dagaalamaan uganda marka soomaaliya garabka ka dagaalama al-shabaab baa la yihahdaa waa dagaal caalami ah marka dadka ka tirsan waa dad caalami ah caalami waxaa laga wada waa global muslim youth oo fikradda aaminsan salafiga ah oo inay ku saxsan yihiin ku khaldan yihiin ilaahay baa naga og qaabkaasi dadku inay fahmaan okay hay-addan hadda sirdoonka qaranku waxay la dagaalamaysa marka dadka noocaas oo dad global ah global qof muku fahmay waxaa ka mid a covid-19 oo kale global buu ahaa adduunkii embarga baa ka dhacay waa la joojiyey marka hay-addu dadka la dagaalamaysa ma aha dad qabaa'ilo soomaali isdagaalaya ma aha siyaasiyiin ma aha marka hay-addii xilligii madaxweyne farmaajo dalka yimid hay-addii dagaalkii waa bedeshay waxay ku soo rogtay dagaal siyaasi ah oo ah dagaal fikir dowladnimo ah oo hadda si u dhisan yihiin putin intelligencygiisu wuxuu xoojiyaa awoodda putin buu xoojiyaa intelligencyga masar waxay xoojisaa awoodda xukuumadda masar marka intelligencyga ingiriisku waxa weeye intelligency xoojisa amniga shacabka ingiriiska iyo amniga madaxda ingiriiska ee wax shaqa kuma laha inay buunbuuniso prime ministerka iyo noloshiisa iyo waxa uu xisbiyadii ma jira marka saasay u kala faqdi marka mustaqbalka Nisa haddii dagaalka uu ku ekaado si caalami ala qaab baa loo dhisi karaa hay-adda haddii hay-ad ay tahay shacabka soomaaliyeed amnigoodii madaxdooda qaab baa loo dhisi karaa ama qasad ila muuqda waayo hay-ambaasadoraad oo maasantay haddii aanu u gudubno waxaa jirtay muddo dheer in
dad fara badan oo ay markaas saxaafadda la wadaagayeen in dhalinyaro Soomaaliyeed loo qaaday dalka Eritrea kuwaas oo lagu soo tababarayo dagaalkii Kenya dagaalkii Ethiopia waqooyigeeda ka socday ay ku biireen dad fara badan halkaa lagu xasuuqay carruurtii Soomaaliyeed soo noqonmayso waxaan ognahay madaxweynihii hore ee sagaalaad ee xil waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu sheegay xilliga markuu xil wareejinayay in ciidamada 50,000 ay diyaar yihiin lasoo tababaray madaxweynahana ay sharaf u tahay inuu ku wareejiyo lana wadaago markay dalka yimaadaana ay sharaf dalka iyo dadka ay u tahay waa kow Fahad Yasin waraysiga laga yeeshay aasimihii hore ee hay-adda Nisa wuxuu sheegay hal askari oo ka mid ah inuusan dagaalka ka qayb gelinin wajigabaxna ay ku noqon doonto kuwa dabadhirifka Tigreyga TBLF u shaqeeya siyaasiyiinta haddii labadoodiiba saas ay u hadleen ciidankiina ay kusoo wajahayeen dalka markii ay yimaadaan waalidiintii beenta loo sheegay waa haddii Fahad siduu hadalka u dhigay Farmaajo ay sax tahay wajiga wax maysa kala kulmaynin dadkii habeenii maalay saxaafadda la taagnaa laa carruur Soomaaliyeed oo dabka lagu shubay wariye cabdi waxa weeye xaaladda wixii waxay yihiin heshiiskii Geeska Afrika ee Abiya iyo Afwarge iyo Farmaajo waa policy oo la aasaasay oo adduunku dhacay ogaayeen oo mataqaanaa asmaran wax aasaasay iyo wixii lagu heshiiyey waa heshiis xiriirkii ka dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadii reer wasaare Soomaaliyeed asmaran ma booqan golayaha sharci dejinta asmaran ma booqan taliyaha ciidanku asmaran ma booqan mataqaanaa waxay ahayd wax qarsoon bay waxaa tagi jiray un dangiri hore Soomaaliya u fadhiya Biljan oo haddana guddoomiyaha golaha baarlamaanka koonfur gobol Cali Fiqi iyo madaxweyne Farmaajo iyo marmar Axmed Cawde tagi ma ahe hukum mashruuc waxa qarsoon oo xiriir ka dhexeeya dagaalka Ethiopia ethnic iyo rejiimka Tigreega la fashiliyey ee dalka muddada 30 ee haystay iyo dagaal ka dhexeeyey Abiyana waa arrin kale oo mataqaanaa u gaara marka wixii inaan kala qaadnaa raba waayahay ambasador aada u mahadsan tahay laba qaybood oon kala dhigno arrinta ku saabsan ciidan Soomaaliyeed in halkaa loo diray lagu soo tababarayay waxaan aniga adiga iyo dadweynaha Soomaaliyeed ba la socdaan in dadkii mucaaradka ahaa ay markaa dab ku shidayeen ay lahaayeen ciidankan Eritrea Ethiopia loo isticmaalay arrinta madaxweynaha iyo agaasimihii hore labaduba barqadii ayay beeniyeen ciidankiina Soomaaliya loo soo tababaray baa layidhi dadka marka ka shaqeynayay inay dadka iyo dowladda iska hor keenaan mooysan arrinta gujiga wax ku hayan waa suuf aadan ku dhigay kuma waxaanay u ahayn markoo dadka Eritrea Soomaaliya iyo Eritrea Soomaalida badan population iyo dhul iyo dadba haddana Eritrea waxay ka qayb qaadatay dagaalkii Ethiopia ciidamada Ethiopia Eritrea waa ogtahay quantity iyo quality adduun ka leedahay hadday ciidanku ay leeyihiin quality oo yihiin ciidan diyaarsan oo unit diyaarsan waxay burburin karaan 2,000-3,000 hadday yihiin 100,000 hadday yihiin 100 diyaarsan marka ciidamada Eritreaanka ah maadaama ay dagaalka galeen dhalinyaradii Eritrean joogtay shaki baa yimid heshiiskii 3 geesood kana u dhacay markaasoo shakiga noocaas kuwa muuqan kara wariyad adoo wariyaha soma dareemi kartid ambasador waa su'aalaha kama jawaabo dadku ma su'aalaha weydiiya dadkii u taalaa ayay ku haboolsan in la weydiiyo laakiin adigu waxaan ku weydiinayaa waxaana waa shaki waxaana waa dan qaran Eritrea hadday ciidamadeeda u dirsato Ethiopia iyo hadday u dirsato South Africa annagana ma qusayso halkan waxaa taala in la yiri carruur Soomaaliyeed oo rogsho mar koobaad carruur ma ahayn dad waaweyn oo qaangaara weeye dadka la wada qaada carruur waxaa lahaa 7 jir, 6 jir, 8 jir oo dowladdii markaa jirtay lagu weeraray laguna wiiqayay haatan labadii sarkaal madaxweynihii iyo baadbu waxay sheegeen ciidamada Eritrea la geeyey hal mid oo ka mid ah inuusan jirinin baahina aan loo qabin ay beenna tahay arrintaa dadkii ka dambeeyey oo dabka shidayay hooyooyinka Soomaaliyeed ama inay maalin banaanka soo istaajinayay ma waysan weji gabax ku ahayn dadka waxay u sheegayeen su'aashay taa wey marka waxa weye anigeyga kula hadlaya ayaa wiilal adeer u ahay baa iga maqan waxa la qaaday 2019kii aniga qofkii ibaaran uu ogaan karaa aniga reerkan ka dhashay kontol cunug baa naga maqan nag waxa 2019kii baa la qaaday 2019kii 2020kii 2021kii mar 4 sano maraysa dadka laga qaaday waa dad aan garanayo oo ehelkiga boosasa laga qaaday xabar baa la geeyay waxa lagu sheekay waxa ciidamada qadar u baahan tahay oo bareeshka qadar waa jiray oo wuxuu socday 2018kii dowladda uu socday oo dheer waa la geeyay tiibii waa qaarag okay ciidamada markaa dowladda Soomaaliya ha qorato sidoo hadda gorgor lagu soo baro Turkiga
أما متقن هرم عبد الله قاضو أما جبودي بوليس لو توبرو مركا دتكي أفر سنة ما مغران كران بروبغان دد دقال كي إثيوبيا ي ي ي وودير هذا لبدو كل كل تقول بلامي مركا هوي تجريج فشل مي بربوي يعراد أبي فشلنتي يا محارة إزدليسة إن وطريها النيسة كل جمال طريها النيسة ويرو عديا تابارك أفر تنصر مغران يا محوية هذا تابارك لقى إلى لي وزير قاشانو قارو بوقن كرين إلى تريا يا وجيرو بوخ وحودي للسكرت أوبريشن سكرت بوها وهو أوبريشن سكرت في وزارة روب لما بوخ في وزارة خير لما بوخ سؤال شو أن كذا شو يسوق دي وحوي يمركا واللوغان دورا دتكني لأن يرد على أنت نو إما دونتا مركا والدين تا أنت آموسل سيف دتك أبضني وبيرها دتك الصوماليات يرهدان بانتوج دتك اللي يرهد أدب الله قطع وحق الله لقى قال بيرها ده جل قطع وحلاقة قال قل مدو ربري قال لقى قال وقولي قال بيت دتك ده قال لقى قال مركا دتك هو مقيين مركا هذا ده قال كي توبي واد يرهد إلى تري أنا ما أقوله إني أفر سنادوت وحال ليه عيدن كي متقال مركا حقت الوح حكت الدولة مرايكنكا يستد بارمكا صومالي كما إيمان جبهة دي شبطي البربرية تي بي إل كما إيمان أفورجا كما إيمان فرماج جمركي وحلك ورجيني من الحين عشان أفتلي وش شنكم بعيد مكان إيه وح شك كينا يا حتى لي حكومة دي سفارة دوغما فرنا سفير نوجوجو مركا هو إيه دل يرضى أفر سنة مغران كران هذا روح يقول إني فيش نادي عيدا كالبري وحيل البري عيدا كعركة عيدا كبضة إيه تيري وضد الفقر يوي. أمبستور مراكيم يرسوس. أمبستور على ما كان حقله حد أي أفر سنة مقرضان إيه هدي شو سنة مقرضان حكومة الدولة بجرت أي جا أو أنت مقرضان يا صوته برين وح كل جبان عيدا إلا صوته برو إلا تريال وصوته برو أو إن قوة تركيا كجد وين يهين ما فرماج صاحب لها فواكبة نسوي جدك لا يكوج. وحوي مركون مدحينا فرماجو مدحينا شرف طلع حيل كدري حيل دوشة لقعد كاري مدحوينوها وإستجع عيدا كان إستجع يتليها النساء يساحي بدي أنبأوا جاء قف كل لوج متلو هوز حكومة دي هوزارة خير موجة تليه عيدا كبار لبا وكش يعني إذا وحور كلام سعودي يري إنك شو وش يعني وح كلام سعودي يري أنكو إذا عضها هي صحافة أنت الله صعنا أربعة صوايا فرقينا وحبان كقرنا وحبان كهذا الله وحوي سفارة نوجم فرنا جود الديليجيشن والبرلمان متجين والدين تودون كتاريهم قرابة هن أنا إيجا مقيين دتكي وهذا إيجا مقنت والله يهي ودك باري لي بوصلات هي ولو قدر لوش قي وما تبضم بيكم مقيين مركا دتك دت صوب حسين باشرة مركا واحد قرصون معها واحد أنت أنا واحد لو رجع حس الشيخ محمود ما أنت فاد واحد لو يدين ماي فهاد تليه هروها هاد وهاي سي هادو يسوي صورة ما تروح وش يو إيه ده كاسي من حوالين الأول اللي جاي وأنا شوفكم بعض مقال هذي ما رأي ما أنت أردت وحي قط على من حين حسيت محمد. ويا أمبارح. لما يراس القاضي أردت أصلاً إيه أردت دوردي حد. لما يشرع له وكان حجري رأي له. أمبارح. أردت أصلاً مركز حوي في وزارة خير في وزارة خير حلقي الاستجيني أو متقن ال حارض عليه في عينين. أي نمان كان بحه والله ما يكون السجاي سير بشي شرارة بحه السجاي طبعا مركا عدد متصلة أفراد بقى الصعبة مركا قدومي وراء متقع أنا حشوف يا بحه أجاسيم وراء هذا النيس فهد ياسين السجاي سوهلي السجاي قطالة حقيقة وحي تاي إن برشك تجاسي إلا هاد أمقية هاي دتك أسوي حنال يوحي كان له أجان دوره تاريخه نشيل دون واحد قوة بعريقة إن دت اللي راس الصوماليات عليه صور تجلى هين إن تابر عيدن أنا أفر سنة هين تابر كعيدن كا أنا رزيفر عيدن ما صومري عيدن كا مركو بلوج يهاي وسجال بلوج وليح بلوج وسجال بلوج مركو أكاديمي يهينا والله وصل إلى صدح صار مقف سركاء عادي مركو قف اسم شيء لست عادي والله وصل نضو مركو عيدن كو واي وهو أفر سنة أفر سنة مقدارو مركا دليلنا ما مسراكيل حد قليالي سو برنايين ما وحي سو برنايين أكاديمية الدقام كي برنايين أفر سنة دو وقت الدير هذه مقلالة هاي السنة اللي يبر هذه لما دو كوني كون سو نقول لها إلى معقول بهالنيد أما لما دو كوني لما دي أقد بلوغي سي
oo ayaga iyo waalidkood qaranka ay u simeen yihiin inay ahaayeen halka ma kaaga muuqataa oo caruur baa la qaaday iyo ubad baa laga qaaday inkastoo waalidku mar walba ilmihiisa hadduu konton jiro iyo hadduu labaatan jiroba uu ubad u yahay iyo caruur haddana in la siyaasadeeyo mooysan kula qaldareyn oo dadka la marin habaabi waxa weeye haddii mataqaanaa aan u hadalno sida xaqiiqdu ay tahay oo runta ah awgeey ninkan dhalinyarada muwaadinka soomaaliyeed ee shaqalaantu hayso ee u nugul wax kasta u nugul in la khiyaameeyo xaq loogu maaha waalidiintana in la khiyaameeyo oo leeyahay waddan kale la geeyo xaq loogu maaha arrimahanna madaxweynayaalba xilka isaga wareejiyey marka anigu waxa uu arkaa agaasimaha hay'adda niisa fahad yasin wax arrimaha ka khuseeyay may jirin maadaama uu yiri ciidamada niisaba ma aheyn oo waxay ahay ciidamo militari ahayeen odobay waxa odobay u yaaleen markaa isagu sheegtay oo isagu yiri mataqaanaa hal qofna kuma dhiman waana iman doonaan marka waxa weeye kolley waa iskandal waa ceeb waa fadeexad in ciidamo soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ee dhowr sano ku maqnaadaan dal adduunka u dhan cunaqooteen ka saaran tahay oo embargo ciidana saaran ERITREA marka anu kolley hadda waalidiinta soomaaliyeedna waxaan arkaa inuu ilaahay caruurta u soo badbaadiyo ummadda soomaaliyeedna anu khaladkan kale aanu soo noqon oo aanu dib u soo noqon xaqiiqdu waxay tahay hadda niisa shantii sane ugu dambeeyey arrimo siyaasadeed oo kuwan wax la mid ah ama ha noqoto maamul goboleedo ciidan loo diray yahay saas ida muuqataa waayahay waxaan rabaa inaan su-aashan haddana wadajitalisa kalena uga jawaabno laba su-aalood yar arrintan ku saabsan oo ku dheeraana mawduucana ka baxnaan rabnaa mawduucyo kaloo xasaasiya dhowr qodob aan taataabano anoo kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo maskaxdaada umadda soomaaliyeed u sheegaysid ambassadore dr cabdiwahaab cabdisamed sheikh waxa uu wax ka dalbaday xasashiga maxamuud inuu furo amnigiisana la sugo ayuu kenya ka dalbaday dacwo loo furo la baaro ciddii ka dambeysay qorshihii isaga markaa lagu afduubay ee la doonayay markaa in lagu khaarijiyo in madaxweynuhu arrintaa uu furo oo dib loo fiirsho ma kuu muuqataa t b l f tan uu sheegayo agaasimihii horena shakhsiyaadka ka mid ah oo dowladda ku milmay dowladdii horeo tagtay ku jiray laga yaaba qaarkood dowladdan inay xataa soo galaan u muuqataa laftigooda in layska fiirsho jawaasiista dad kale iyo wadamada kale u adeegaya ilgaara lagu hay soo dhowo oko t b l f abiy wuxuu ahaa rejiimka t b l f wasiirka maaliyadda shil inyamalaya t b l f uha maamulka madaxweynaha oramada t b l f uha madaxweynaha cafar t b l f uha rejiim wuxuu ahaa rejiimku rejiim la kala saaray marka ethoobiya marka qoomiyadda tigreega la yihahdo t b l f tigreega samaystay tigre liberation front tigreega ku ekaatay ee rejiimkii ambassadore daawadeer weli waxaa daawanaysaan barnaamijka gorfaynta geeska afrika ambassador caalami ayaa noogu maha noogu ka socda iyo in la kala saaro mataqaanaa dhibaatada kala dhex martay taageerayaashii farmaajo iyo mataqaanaa kuwii kasoo horjeeday rofesor cabdiwahaab iyo faarax macalim waxay ahaayeen taageerayaal joogto ah oo mataqaanaa markasta taageersanaa
مدعوين فرماتي بقى عبد الوهاب وحلا جرى عكرا أدو فرماتي ولا عصنا أدو ولا عصنا دجال كتجريجا مركا أروك على كفرقين هم وحامين سنة عبد الوهاب إترجز كينيا يا قبتي وحلا دبتي إترجز كينيا مركا وعف في عن بروفيسور عبد الوهاب هو يقان ضدك ويرري إن إترجز كينيا هين كينيا ماشي كتاجنيد فارم علينا أفكي سو كشيء دور شير إن كينيا وهنجبتي مركا dibaato badan xilligi ay Kenya isayeen Soomaaliya ee professor Abdullah wuxuu aad u dhayay jir Kenya dad badan oo ganacsato Soomaaliyeen Kenya waa lagu dilay marka siyaasadan ee Kenya ay waday mid iska cad bay ahayd oo cabru ku saaleysay dadka taageersan farmaajo in lagu dhibaatay wadanka Kenya way waxa Kenya hadan isla joogno waxa dhacday in kulan uhuru Kenyatta isugu yeeray safiirada aan dalkiisa ku sugan wadamada kale kala yimid oo ka soo qayb galay aan safiirka Soomaaliya inay isla mar ahaanta ay yimaadeen aan wafdi markaas aan shaqala ka socda aan qunsuliyadda Soomaaliland ee markaas aan ku taala magaalada Nairobi taasna markuu soo galay oo arkay calanka Soomaaliland waa sida wararka hor dhacan helinay sheegayaan oo cawda u jiray kulankii halka ka socday oo ka tagay waxaanu kala soconaa waxa keenay arintan consuliyadu saameyn inteelayn ee leedahay ma Kenya oo qoonsatay Soomaaliland safaarada ay leedahay oo laba wadan oo kala go'an qoonsatay sidee u jiraan marka waxa weeye community Soomaaliland oo badan ayaa ku noqday Kenya ilaa 100 sano gudahood oo dad badan dad qof kasta isku dad reer Soomaaliland xiriirka British ka iyo ka dhaxeeya Soomaaliland iyo Ingiriiska iyo ciidamada laga qoray jiray meesha marka aniga dalka san wuxuu leeyahay maalinta saaxiibada caalamka wadan kasta maanta waxa laga yahay uhuru kiyaanta inuu isugu yeeray saaxiibada caalamka marka badana saaxiibada caalamka laga mareebo list of office waxa leeyahay representative ka sida Falastiin sida Taiwan sida Somaliland sida North Qubrus wadamada maartay dadka jabhadaha dadka dowladaha aan la aqoonsan marka uu ogaa tarsan inay Soomaaliland active ka tahay Kenya hadda koorna ka wubixin kulli waxaan u arkaa inuu siyaasad ahaan hadda markii safiirreel ay soo gala oo Muqdisho la isugu yeeray kamu muuqan kulankii madaxweynaha xasiiq uu safiirada u yeeray taa waxa dhici karta inay mataqaana uu cabsi ka qabo in safaarada laga bedelo marka hadda waa inuu mataqaana kaarkii sidii Fahad Yasin baad kaar uu noo gashay wadani ah marka hadda kan kaar wadani uu gashanaya marka qofku marka xilka laga qaado waa inuu umada u sheegaa inuu yahay wadani waqti aan oktob aan ma ogin safiirada madaxweynuhu yeeray safiir badan baa loo yeeray waa sidii sheegis waa sax weey saxafadana aanu ka aragnay intan saxafadana soo horreeyayna waynu la soconay in loo yeeray tarsan in shakhsiyaan asaga loogu yeeray in kala war uma hayno oo fariintaas oo ay maartay ay madaxweynaha kasoo gaadhay dabcan si kastaba ha ahaatee ma hay kula tahay in uu shirka ka tago protocol ma jirin miya nidaam ma jirin miya dowladda Kenya iyo Soomaaliya u dhaxeysa xaaladan waa arrin sensitive oo Soomaaliya aan tiraahdo baadi goobaysan muddo dheer wali uma suurtagelin mas'uuliyadeedu inay timaado ama shakhsiyaad matala marka ganacsatada iyo deegaanka laga soo tago inay imaanayaan arrintaas arrin u arki kari ma aha miya ma arrin lagu gaadayba mise waa arrin markuu meesha tagay uu la kulmay dabadeedna uu sidaa uga falceliyay adoo soo koobaysoo dhow wadamadan hadda South Sudan muddo badan ayay Sudan la dagaalamaysay Kenya iyo Sudan xuduud bay lahaayeen John Grant uu degana meesha hadda marka Soomaaliland waxay la midtay sida South Sudan process ku jirtay marka Soomaaliland inay Soomaaliya ka go'aysay inay nidaam tahay inay federaalka isahayaan inay isku kacsayeen waa la wada ogyahay adduunka waxa waa waxa waa taqaana adduunka dhan waa global goobal iska war haya marka u qaybsaraha ama taqaana Soomaaliland ee Kenya iyo safiirka Soomaaliland oo safiir darajada safiir ah waraaqo uu hore ka qabtay ama madaxweynaha Kenya ee Soomaaliland aqoonsan ma hayna annaka dawladda Kenya ee Soomaaliland ma aqoonsana ee waxay facility iyo xafiisyo way u furtay marka community weyn way ku leeyihiin Soomaaliland waxay ka mid tahay qayb Soomaaliya ee doodan way socotaa haday fursad ku guuleystaan in dawladda noqonaysay South Sudan dawlad noqday marka hadda waxa soo cusbooraaday ee soo cusbooray tarsan hadda muddo 4 sano ee uu joogay muxuu ahaa Kenya maalin kasta xafladda ma dhici jirtay sanad kooban la isugu yeeray labada ka qayb galeen mataqaan dowladsiinta muxuu markii hore uga bixi waayay oo hadda uga baxay albay iskeenis marka xafladda waa la isugu yeeray waa cocktail dadka Kenya
may oran Soomaaliland kala goynayna Soomaaliland aqoonsanahay Kenya waxay si taxadar ah xir caalam u aqoonsatay dawladda Soomaaliga safiir baa Kenya u Soomaaliga jooga safaarad baa u taala marka waxa weeye umada in la khaldan baa xiriirka waxa ii muuqata in hadda isbeddel lagu sameynayo ambaasadoriyasha wasiirada xilalka dalka marka hadda waxa la kala meelayaa kooxda xagga mucaaradka aysa kooxda xagga muxaafidka aysa waye Soomaaliland barana la joogo laakiin aan ku dheeraano ma rabno madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tagay sanaag odayaashii dhalinyaradii iyo cuqaashii buu la kulmay dadka qaar waxay leeyihiin waxa uu ahaa tegitaankiisaasu mid loo baahnaa baahi loo qabay madaxweynuhu meesha tago cuqaladii iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii reer sanaag uu la kulmo dadka qaarna waxay yidhaahdeen odaygu wuxuu raadinayaa cod iyo xudxudashu ku jira maadaama doorasho adag ay kusoo socoto electionkiina uu soo dhow yahay maxaad ku qiimaysaa adigu marka kulanka dhex maray beesha warsangeli iyo madaxweyne Muuse Biixi waa kulan bilow oo fiican wey inkastoo beeshu aanay xildhibaan ku lahayn golaha wakiilada aanay xildhibaan ku lahayn madaxweynaha Soomaaliland dee inuu shacabkiisa dhex tago oo la kulmo oo la sheekaysto waa muhiim haddana xilli abaara lagu jiraa oo mataqaana haddana Suldaan Siciid oo Suldaanka mataqaana ugu culus beesha warsangeli baa goobjoog ka ahaa iyo xiqaal culus inkastoo aan siyaasiyiin ka arkin marka waxaan u arkaa in hartiga waqooyi hadda intiisa badan uu Soomaaliland u soo socdo waxaan moodaa in hartiga waqooyi hadda uu isaga tegi doono dhinaca Puntland waana bilow fiican laakiin beesha warsangeli dhulba hadda intiisa badan markii horeba baryahan mataqaana xagga Soomaaliland miis doorashada ka qayb galeen kuraas bay ku leeyihiin golaha wakiilada golaha wasiirada maareeyayaasha mataqaana waa dad institution xoog bay ugu jiraan ciidanka beesha warsangeli golaha wakiilada kuraas kuma laha golaha wasiirada mataqaana hadda si fiican uga muuqdaan marka hadda waa beej cusub arrinta doorashada Soomaalilana waa arrin cusub marka hadduu Muuse isaga dhinaca wanaagga Soomaaliland u wadana oo hartiga soo dhoweynayana waa arrin Soomaaliland u wanaagsan Soomaalilana u wanaagsan hadduu sida kale u wado anuu ma garanayo taas ma fahmi karo waa gartay waxaa tagay wufuud caalami ah ayaa Muqdisho ku qulqulaysay tan iyo intii madaxweyne Xasan Maxamed la doortay Talyaaniga ayaa ka mid ah Mareykanka ayaa ka mid ah ma barnaamijyo hore u qorsheysnaa dowladdii hore ka haray bay ahayd oo jidka ku soo jiray mise waa kuwa dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la jaanqaadaya markaas horumarkan hadda socda ee qaybka ah marka toddobaadkan hadda socda awalkiisii Luigi Di Lamoy wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga amine waxa uu wufdi culus wey AU da Talyaani wuxuu ka mid dalalka ugu dadka badan oo ilaa 70 milyan waa dal haddana dhinaca agriculture-ka inta qaar hay'adda FAO ku taala Talyaani ugu mataqaana Soomaaliya xiriir taariikh ah ka dhaxaysa marka waxaad moodaa fariin AU da ka socota maxaa dhacayde dalkaas dalku xiriir kale lahaa oo gumaysan jiray marka Talyaani waxa laga yaabaa inuu Soomaaliya mashruuc cusub iyo barnaamij cusub u soo wado xukuumadda aad ka doorashada aad baa lagu walaacsanaa gaar ahaan budgetkiina waa xayirnaa lagu kabaysay AU marka waxaan u maleynayaa inay tahay waji fiican tahay budgetkiina Talyaanigu hadduu wasiir soo dilay arrimaha dibadeed waxa weeye waa darajo sare wey marka waxaan aaminsanahay wuxuu matalayaa laba waji dowladda Talyaaniga iyo dowladda AU iyo AU marka lacagii la soo ogolaanay u baahantay oo budgetkii dowladda sidoo sheegayna wasiirta maaliyadda ee Mareykanka inay lacag tahay inay lacag tahay kuwa Mareykanka gabadha advisorska u ah xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Victoria Lund iyadana waxay u timid arrimahaas unbay u timid oo ah mataqaanaa in lacagii kaalmadii Soomaaliya la xayiray iyo reformka dagaalka lagula jiro xoogga Al-Qaacida iyo Daacish iyo mataqaanaa Baydhab oo ciidamada dib u soo celinaya iyo mataqaanaa dimuqraadiyadda human rights-ka saxaafadda marka danjiraha u fadhiya Mareykanka dalka Soomaaliya Larry Under waxa uu doonayaa aad buu ugu farxay inay hawshii soo dhamaatay doorashadii adkayd ee 2020-kii isagoo nin cusub ahaa marka hadda waxaad moodaa in dalalka reer galbeedka ee Mareykanka iyo talabaad madaxweyne Xasan Ruuxi waxaan doonayaa Soomaaliya oo heshiis ah caalamka heshiis la ah marka hadda wufud baa bilaabanaysa waana fursad fiican abaar xun baa dhahaysa oo umadda inay dareemeen abaarta Soomaaliya haysa Ilaahay ka badbaadiyo
way quraan la akhriyaa ama xun baan nahay soo aad u xun oo dadka markaa fiirisid dadku aad u jilicsan yihiin marka mafuudani bal buko abaaraha naga kaalmeeyaan xagga reliefka iyo biyaha iyo mataqaana quudinta dadka daciifka ah taas baa jeenaya ama store aad iyo aad bukumaad cilmiyan ba store aan dawadayaal toddobaadkan inta sayan waqti u hayna barnaamijka gorfaynta geeska afrika oo brit somali tv week walbaad ka daawataan ambassador caalami ayaa martin ugu ahaa dalana falankiinii waan uga mahadcelinaa waqtigiisa intaas ayaana galabta waqti u hayna arrimaha abaaraha ee soo noqnoqday dalkeena saameeyey intay soomaalidu ka tashanayso ayagu go-aanay gaarayso galay dibadda lagaga keenay inaadan weel ka buuxsan doonin baa muuqata ambassador waa mahadsantay intaasaan kusoo gabagabaynayna guuliyo gobonimo ayaan kaaga tegayna adiga iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed soomaaliyu jiida ceeb